ነገር ያስብ ነው አምስ በአምስ ነው ያስብ ነው ምካክ ከብድ ያ ያ አክ ወህ ነው ኩል ቸሪ ዲክ ጅብ ነው ፈትለ ወላ ፉ ገለባ አን ደማን ደድካ ወሐርጂን እና ነማቅለሳን هذين خميسته شبعو سو غلي بو شوغ و دعايا هي بيرت البحيره هي فرتون وسدوا ان ما سنت ابايا لما تنوا ما سنتين وارد السلام الرسم لنا ان هتو اله ادمه وحيات هبين دبنو شوغ دعو دب اي و دعاي او مالنت خميس تابين جمعا سو غلي ايان مرقتي ان دبو دغني ان ادي اد با ما سنتين اد با مفرح سنهاي مرقتي مرشده ani maadi somaliland gaar ahaan hargeysa marka waxaan idin leeyahay reer hargeysa waa idin salaamay adiyad waxaan ku soo dhaweynaa walaashay fartan brimo oo inooga soo kaantay dhanka iyo qurbaha waxaan u leenahay sida caadadeena ahayd in awalba u soo dhaweyn jirnay fanaaniinteena waydika yaan laga maqnaan lana moogaan waxaan adiyad soo dhaweynaa fanaanada weyn ee caanka fartan brimo oo kula show aan la qaban doono habeenka khamiista maalmada khamiista habeenka jimcu soo galayo iyo beerta libaaxyada waxaan idin haynaa heesa macaan oo cusub yalla moogaan ayaan leenahay dadweynaha reer Soomaaliland oo ay marti u tahay farton primo sidaas iyo kala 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 ee salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatu saad wada arkaysan baa walaashin baa caawin la joogta oo dal shishay nooga timi waxaan u timi wadadkeedii oo reer Soomaaliland wax la idilay reer Soomaaliland oo sidii la idiga bartay habeenka jimcaha hadii la haydo inaannu soo dhaweyno walaashin aan halaynaaday kaltoon aan waxaan idilay dad shidan heesa shidan meel shidan iyo kooxda dayaxbaan iyo farton primo absolutely yalla moogan baan yalla moogan aan waka wallo habeenka qamista maalinta qamista habeenka jimcaha soo galayo insha Allah iyo heesaygi ruuxi jiray dadka horeey kuwa ugu dhaxay iyo kuwa ugu dambeeyay iyo kuwa aan wali dib loo maqal maleere Soomaaliland I love you so much I love you too I love you too